متهي أروس مجلي ربتا أروس متهي أمول مجعشها إنا برتيد وحيابها دبيعيغا أجيرك لغو لقو لغو نظيفيو لغو دلاليو لالابتينك مدمدوغا وحيابها جيرك كدعودن لغا سارو سيد دبيعي ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبت وإذن سلامي وولاشين فرحيو كشين مركل إيو مقال عزب ما توحان إنو وذا علاوها جيرك لغو لقو لغو نظيفيو مدمدوغي وحيابها لغو بحيو جيرك أغن الليشة كاغا ديغا هديا عدها نقوف عد مذب الليشة أكسينا إن شاء الله هديا مدو ذهن مذب قضا يقول دلالنا يا هدي دو حان قولا جيرك هذا وسبو غيسان قولا هيل الليشة كونا قنان قولا هيل ألاب تان سابون أما باهنت مفانتي وحاوا إسكراب كجيرك لغو لقو سابون إن مؤبهد أسا سابون كوه أسا إسكراب كوه أسا وحدن بكوه لغم الشيكين كرو مقالك لغم داو سياد دوغا فائدان حمر يواتا سا حمر تدتك قارو حكو ليهين حمر محالة لها حمر كو دنان كو مفانتي يا حمر نوال لها رقي نوال لها ميدا ذاك اللي تقلابتان جيكدا تهدي كو تالان كو لهاي وحيابا بدنا كامقن واتكا مارن تا وحيابا هكي مكدو الاسكو قصيو مقار كا قادا جيركا كا هلينا لبي تبان كنو عقا ديگا واكا مارن تا قلابتان ويلا حتى بيوباهنين قبدها اروسي هاي املا حتى ما هيا ويلا حتى بيوباهنين جيرك لوغو دقو alaabtan caadi ma kiimika dhan waa isdhaafaysiina ku dhahay waa ka marmi doonta kiimika keen iyo wixii cadeey keen iyo waa ka marmi doonta alaabtan ku cadeeyna si dabiici ah masha Allah tabaarakallah hadii awal aan ku darisku u geeyso ma fahantay saa u dhuqdhuqaysan ku dhahay un baa dhameeyneysid yaa inta iska dib xamartii marka iska dhaqdid biya la dhigaysa oo weeran 30 daqiiqo xamartan fresh waa xitaa bahal dhan ma lahan ku dhahay ayad dhan waa ka san nadiif laga ma sheekeyn karo gacantaada la galeysa kadibna waa qasaysa si fiican gacmaha saabuun isaga soo dhaq kadib gacanta la gal si fiican u majuuji dheecaanka unbaa ka saaraysa uma baahan inaad biyo badan inaad ku shubtid mirteedan waa taasa alaabtan caan oo mafahanteen xamar maxaa la dhahaa bal commentu noogu soo qoro dadka hadii si kale u yaqaana xamar waa la dhahaa raqay waa la dhahaa yaa raqayna waa la dhahaa xamarna waa la dhahaa caloosha ma lagu bixiyaa mafahantee waa la isku qaras falaa intaas kadib dhinac ayaan u dhigtay waxaa soo qaatay hal qaado oo fasliin ah dabkan saareyna waan soo dhalaalinaynaa biyo karkaraan baa dhex gelinaysa inaad dhalaasho un baa la raad dhinaca kale to xamartii ama raqaygii dheecaankiisa waxaa ku dareysaa laba qaado oo sokor ah kadib waxaa u baahan tahay shaawa jeel saanu egihay waa lagu qabaystaa shaamba ahaan waa mafaantay shaamba ma ahan laakiin waa shaamba camal jirka lagu dhaqaa in lagu qabaystaa loogu talagalay shaawa jeel ayaa u baahan tahay dukaaman kosmetikyada kugu dhowaa laga heli karaa ama waxaad ka waayneynin supermarketyada shaawa jeer ilaa afar qaado ku dareysa intaas kadib fasliintii ha shaqaado oo soo dhalaalisay ayaad ku soo gudineysaa kadibna aad walaaqaysaa waxaan oo dhiman laba shay oo kali inaan ku darno marka sida u walaaqtid oo u jeedaan si fiican u walaaqaysaa asxaabtiigu cusub qalbi furan iyo weli inaad saafiya soo dhawaada hadii aad iga daawanaysid xagga youtube-ka oo ku cusub tahay subscribe mootaa si muuqaal walba soo dhigo kugu soo dhaco inshaallah hadii iga daawanaysid Facebook page-kayga ku cusubtaana follow na soo dheh asxaabtina la joojistay muuqaaladan oo kala kiciyo waa mahadsantihiin waxyaabo badan ay ka faa'iideysaan waxaana jeclahay ee idinkan idin la jeclahay intaas kadib waxaa ku darsanaysaa laba qaado oo qasil ah qasil ayuu nooca heli kasta ama qasilkeena caadiga ah ama qasilkan kale oo cagaarka een qasil hargeysa kaas oo ku darsan karta qasilka ah heli kasta kadib waxaa ku daraysaa hal qaado oo huruud ah waa isku qasisa intaan oo kaliya u baahanta u jeedaan yaa caagadaada ku shubanaysaa musqusha la tagaysaa qoortaada ilaa iyo maxaan ku irahdaa faryaradaada jirkaagoo dhan micnaha intaas ayaa ku xuqaysaa intaa jirka ka marinaysid oo aad uga xuqaysid ayaad ku haynaysaa oo keliya wax intaa marisid oo isla markiiba aad ka dhaqaysid ma ahan wax aad sugaysid saacado ma ahan mafahantay intii wax laga marsado iska dhaq waa dareemi kartaa intii kugu qaadanayso waa isku xuqi kartaa ilaa laba daqiiqo ama hal daqiiqo kadib ayaa iska dhaqaysaa mid kale uma baahnid saabuun dhan ma u baahnid mafahantay alaabtan saabuunteedu waxa dhan way wadataa midaad kale ana waxaa ku jeclaadaan ku dhe markaa jirkaaga ku dhaqdid jirka dhan isla markaasa waxaa dareemaysaa micnaha liisho waxaa u malaysaa korka dhanba yaa in subag lagu mariyo camal dadka dhahaa jirkeyga qaleel waayo inuu iqarqarxaa u malaysaa alaabtan jirkaaga u laasan kilkilaha iyo cajarada iyo meelaha aad dhahaysid madowa iga saaran maxaan ku cadeeyaa alaabtan oo isticmaal alaabtan jirkaaga hadduusan wax madmadow lahayn oo wax wasaq lahayn aan ku dhahay jirkaaga caadi u yahay liishe ka dhigaysa ilmo camal hadii madmadow iyo meelahan kilkilaha dadka dhididka badana u keenaan aad ku leedahana alaabtan maalin walba waa qabaysataa soo maahan musqusha ha kuu taalo saabuuntaada waatan iskraabkaada waa kana
كعنت لا كوش ويسا جيركا قلنا يا كوس كراب قرينيسا وكو حقيسا وكو حقيسا وكو حقيسا إلا اللغاها قعماها ميلو بجيركا بالغو تلماما ميلو البانكو لا ميلا كتريس ملا تنتا لا دافيسا مع الوجيغ مع الوجيغ وامرنيسا مركا كوس كراب قريسي ترتيب بيها غاساقا دقيسا وما باهن حتى بيكولو يا بيها دون تا استعمال كرتا وقلاب دبيعي هجيركا قرحينيسو عدينيسو مدمدو كبحينيسو لالابتين كبحينيسو جيركا المعمل كاريسو وما باهنت alaabaha maxaan ku raadaa kiimikada iyo waxyaabaha jirka lagu dhaqo ama jirka lagu nadiifiyo uma baahnid alaabta ay u baahan tahay laazin ina laazindid un baa laga raawan faantay kadib kareemkan jirka marso koo waxa u baahan tahay laba qaado oo dacaarta dhicaankeeda ayaa waxaad ku shubaneysaa weelkii markaas aad heli kartid kadibna waxa soo qaadanaysaa hal qaado fasliin ah alaabta aan mar walba sameysta waxaan ku jeclaaday lugaha iyo gacmaha iyo macal jirkaaga oo markaa marsatid yaa jacjac isma arkaysana ku dhahay jira ay qallafsan iyo kora qallayl ma ay qarqarxay iyo jirki aad jacjac ugu dhibi iyo waxyaabahaas dhama asdaafaysan qallaylka waxaan ku dhahay yaa ee adoo kala fogaanaysan iskaraabka marka jirku dhaqatid afaarahan aad marsadan ku dhahay adaa jirka ka subkanaan faante aanu wax aan arkun baydin sheega soo tijaabi insha Allah aad idin anfici doonaan intaas kadib waxa sameynaysa waxa ku darsanaysa hal qaado oo castor oil ama saliid qumbaha kadibna si fiican u qasaysa saddex shay isku qasaysa laba qaado oo dacaarta dhicankeeda ah hal qaado fasliin ah iyo hal qaado oo castor oil ah kadibna si fiican u qasaysa hada kisto weera adagta waxaa la rabaa inay jilaac yar noqoto hadii aad kaaga adkaato waxaad ku dari kartaa dacaarta ama saliid aad ku dari kartaa oo castor oil kadibna si fiican u qasaysa castor oil waxa maqaarkii u fiican tahay liisha ay ka dhigtaa jirka waa ka saasas ayaa laga rabaa alaabtan firinjeer uma baahno meesha doonta ayaa gurigaada ka dhigan kartaa ama iskaraabka ha noqdo ama kareemka ha noqdo waa kaasa kan waxaa musqusha baad dhiganaysa marka soo qabaysatido afaarahan soo bogtid iskaraabka iska dhaqdid shukumaankaaga biyaha isaga qallaji kadibna alaabtan jirkaaga marso wali waxaa fiican habeenkii markaas ay xarabtid jirkaaga dhana marsanaysa dadka wajiga qalalan hadaa tixtaa oo marsan kartaa intaas kadib waa ku seexanaysa subaxdi markaas soo toosadaan ku dhahay waa isoo xasuusanaysa ma faantay midaada kale waxyaabaha isku dardaraayo hadii aad xasaasiyad ku qabtid waxa ku ogaan kartaa wax yar soo dareysa kadib dhigtaada gadaashada ayaa ku tareysa hadii ku cuncunato xasaasiyad ku qabta hadii san ku cuncunanina waa caadi waa marsan kartaa wajigaaga marka wax marinaysina wajigaada biyo ayaa la marsada jirkaaga laakiin waa iska caadi waa ka samaysha Allah tabaarakallahu muqaalka laygno saara asxaabtin usii shar garay saaqallahu khayran midaada kale hadii kareemkan oo maxan ku raadaa laga sameeynaayo dacaarta hadii kareem kale ah istido guriga ku yaal macnaa moisturizing kale ta ama ayu kareem kale to oo isticmaal karta qasmaan labadan isku isticmaalo muhiimada kan waay afaarahan sir ajiba ku duugana ku dhay ka daba tagan faanteen muuqaalkan oo share garee waa mahadsantiin.